سهل جن قرن هلا في العدلاء هو تمرد دي سبب كلا إسلا دعوه هو سلكيو هاره هي قاع عن بكي هرشوج شباب هنا قوي ناي دلان عيدا حول كلا لهن حر الردا عني هو يي دلان يعرور هو يقول له شو جو كده واحد في سحدين بوا هو بتشيش كأي هي قهران يا وراي نفط ودينا هي قهران يا وراي نفط ودينا حضرات وادي hawlgallada dagaalka in badan fulka hooyeeyay soo horjoog sigaagan tali ku hambalyeynay hayeeshe nimay hooyo dhalin harima sirteena hal dardaaran baan farahaya hadalla waa qaan ku soo maxaadaystaa wasnaayay jibe iyo ilaahay ku sii dil rabbaani ahay hareeraha ilaah gaaga riya halis wuxuu jiray hor ilaahay waa dili waxaad iigsan leedahay qabyaaladu dadkeenay hoodee halisna weeyaane qofna wuxuu hagaajiyo wuxuu hayla ridayaaba hiddad hal qormaayaa jiro lagu halaastaayo cali samada reerku ka galay xoogga hagidiisu halbeegaabu waa inuu noqdaa magaca ka haro.